gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ayaa maanta waxa uu lahaa ololihiisa doorashada, kaasi oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa mugga leh oo sitaa astaanta xisbiga mucaaradka ee waddani. Gudoomiyaha shacabka Hargeysa kala qayb galay isu soo bax ballaaran ay ku sameeyeen beerta xorriyadda Hargeysa ayaa khudbad uu jeediyey taageerayaasha xisbiga waddani, waxa uu ugu baaqay loo baahan yahay maanta inay gacantooda ku beddelaan isbeddel dhabana ku keenaan, waxaana uu sidoo kale farriin u diray gudoomiyaasha xisbiyada u maanta anigaanatee dhammaan xildhibaanadiiyoaee halkan isugu yimi oo taageerayaashii musharaxiinta xisbiga waddani waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka u haysaan xisbiga waddani, xisbiga rajada shacabiwalaalayaal, in doorashadu inoo qabsoonto xisbiga waddani iyo anigoo ah gudoomiyaha xisbiga waddani waxaanu gelinay taca badan, waxaanu u dulqaadannay waxyaabo badan oo loo dulqaateen, waxaanu muujinnay samir, waxaanu muujinnay dulqaad si doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland inoo qabsoomaan 2030 May. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ah inoogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ee waddan iyo ucid magaalada Lascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsoonto doorasho xor oo xalaala. Walaalayaal, maanta shacbiga Soomaaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta, shacbiga Soomaaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye doorashooyinka sidoodaba waxa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Marka maanta awoodda idinkaa leh waa awood ku leediin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiina ku beddeshaan, soo sidaas maaha. Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado, waxaa la yaab leh in kulmiya yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaa ku kabaya oo inoo muujin doonaa kulmiye. Reer Hargeysa way garanayaan, intii soo gaadhay intii kalena waa looga sheekeeyey kollayba. Waa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliista oo la odhan jiray cunaaye
دبعنا وحيسي إنه رواية دقيقة رواية دي تقدر دي ولا بابي ولا قال بركو استيج كيجي والرواية قرر إنسان أو عنا يا نهاي ويكم بيجي وبحي هذا هو صار نقطة مرة ما استيج كي والرواية هذا هو ويكم مرة صدحات وصار نقطة وحيري هذا هو ويكم رواية دي نوين نور نباتي هذا إيه بكتير هبين دمبيات تقدر دي كده مان كل ما يقول حيد الله يا هاي وهذا وقتي هني إن أنا وحبا قبان وهذا وقتي هم بوين الله يا هاي عاصمة دهر جيسين وحشيش كبوحو سوسي عاصمة وحين الله ودويك هر جيسين ويك الشبيه هذا أنا وحين الله يا هاي هذا أنا ويك المرصد دحار بحاتنا هذين إذا المغلب ما هي معاتنا هذين يا لي مينو يا لي مينو يا لي مينو يا لي مينو ولا الله يال وهان شعبي غير هير سومالي لان وقو باغيا إنا إنو عود كسينو dadka aynu ku tuunsanahay inay isbeddelka umadu rabto keen karaan xisbiga wadani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga oo idii soo xulay inay yihiin dad xula waa culimo waa qoonyahan waa dad waaya aragga waa dad dhalinyaro wax bartay waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinka ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan dadkii wax ka qaban lahaa weyn waxaanu mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada waxaanu mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga wadani gobol kasta ay joogaan degmo doorasho kasta ay joogaan iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah walaalayaal gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex dadkii aanu soo xulay waa kii qof waliba is sii kiin hortaagay waa arkaysaan waa qiimeyn kartaan waxaan ka codsanaynaa inaa codkiina siisaan 23 saw sidaas maaha inaa soo soortaan 73-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodi Jeex sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degmo doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ee Gabiile, Balli Gubadle iyo Salaxle waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga wadani in xildhibaanada soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin kuwa samaynaya wadooyinka daldaloola ee Hargeysa kuwa qashinka Hargeysa ka guraya kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya waayo waa muraayadii Soomaaliland kulmiyana waxaanu leenahay kulmiya wuxuu idin yidhi berigii dhaweyda doorateen fartiina mar labaad ma waxa rabtaana fartiina eedaan ma waxa rabtaana fartiina eedaan هذا هو جواب كل ميو وداني دور تهدي الله كتير وحي ندون إن سومالي لان عدالة كل سن سومالي لان لود اللي يهي سومالي لان مدعي سن شعب قيدو مدعي سن يهي وقف كلاك سارو سومالي لان هروم مرسن سومالي لان اعتراف حشا انت سوردن
waxay ku jiraan barnaamijka xisbiga wadani. walaalayaal maadaama aad ceeddu kulushahay, maadaama ilaa xalay shaqaynayseen, mar labaad waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha midowdo, Soomaaliland ha midowdo, xisbiga wadani ha guulaysto. Dhammaan musharaxiinta xisbiga wadani ha guulaysteen. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila dhammaan musharaxiinta iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo hoggaankiisa. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan, wararka bulsho, hargeysa. qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya? islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1500 eber. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. tayo waa telesom.